Kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xisaha badan haday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af Soomaali lagu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live ka ah oo aad ka daawan kartid iyo waliba tifiyada Soomaalida dhamaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bila internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeena caawin 24 saac todobaad maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga hadaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa qanciyay adiguna ma ku qanciyay